arrimaha targetka ee laga hadlay doctor wuu kordhay 43 to 44 data issue arrimihii dataga ee xogta aynu ka hadlinay shalay in baa la xiriidha yani 44% gani wuxuu salka ku sii hayaa 7 milyan baa la talaalay intaas la ku siisaya oo iyada laftigeedu u baahan cadayn iyo hoos in loo galo kolka maadaama wax isku xiran ay yihiin saddex runta isku xiran datada hoose oo in la hufo xafiiska isaga ya garanaya qaabkii uu soo ururiyay waa ku kalsoonahay xogta badankeedu ay sax tahay malihin xog kasto oo meesha taala laakiin si guud wadan ahaan xitaa jiha loo qaatay weey in warbixinadeena aad aan saga hubino oo ilaa halka ugu hooseeyo degmooyin qaab warbixinta soo baxday lagu ogaan karo waxan inuu jiro inay dhacdo hadii kale sidii booliyadu ahaan jirto kale in talaalka inta la aaso la yiraahdo waxa soo talaalay intaas oo kale yaa dhici karto qofka korma oogay hoostii laakiin ka socon karta marka arrimahaas oo kale yeena inuu holaalinin ana hoos u galo mechanism verification mechanism qaabkii lagu ogaan lahaa xogahan cidda soo dareysan ku ogaan lahaa ku darno si aynaan figar la mar kore uu isugu ayna maartay isugu aynan marxabaysiin taa waa isku xiran yihiin datada iyo coverage-ka ama percentage-yadu waa isku xiran yihiin kale waa arrinta la xiriirda activities-ka aan leenahay waa la qabtay intaas la tababaray intaas la waxeeyay xabis ahaana soo jeediyay iyo in la isku xiro outcome-ka maxaa faa'iido ka soo baxay maxaa isbedelay intaas qof tababartay intaas maxay ku kordhisay adeegii la bixinayay ama muxuu ahaayay wax soo saarkii ama productivity maxay ku kordhisay in la isku xiro taana xabis ahaan goldolooyinka ka jira mandareysan anigu macnaha yani xagga wax muuqdo oo isbedelay oo hadda xoolaheena ama daryeelkooda ama caafimaadkooda ama xooda oo fara badan kulli warbixin lagu ma keenin marka taana in la keeno waxa laga yaabaa warbixintan ka maqan tahay in la keeno oo saasoo kale hadda loo soo dhigo maadaama intaasoo tababar la sameeyay haday doonayaan deegaanka dhan maaha degmooyin gaar ah ha noqoto xitaa saambila degmo heblaayo oo intaas qof aan ku tababarnay ama xirfadda noocaas ah durba waxa ka bilowday in wax noocaasi ay dadku ku shaqeystaan oo kale la soo raaciyo warbixinaha la soo raaciyo jirta laga yaabaa laakiin warbixinahan la soo raaciyo waa activity la barada aan eegayno kaliya aynaan oran way ila qumantay si guud ahaan arrimaha mashaariicda saa ay mas'uuliyiinta horeeyay sheegeen baan raacsanahay functionality ka shaqeysiinta dhibaato ka jirta dhammaan sektarada weey tan taas la xidhiidha marka xafiisku hoos ha u eego inay ka go'an tahay inuu ka shaqeysiyo inuu ka shaqeysiinina waxay ka cadaanaysaa qorshaha hadda uu soo gudbinayo hadda qorshaha gacanta uu ku hayo silin baa la siiyay qorshahaas ay ka muuqanaysaa haddii si guudna directionka loo bixiyay waxa weeye aan ka shaqeysiino wixii hore jihada la qaato waa taa hadda kaliya lama qaadan saddexdii sano u dambeysay waa ogtiin ilaa intii aadina la joogay ka shaqeysiinta mashaariicdii hore ka shaqeysiinta baa la lahaa marka haddaan afka ka niraado ka shaqeysiinta mashaariicda kolka qorshuhu yimaadana wixii laga shaqeysiinayba ayna ku jirin waxyaalo kale ay socoto waa khalad marka in si qorshaha xafiis qorsheyntu taa inuu qaato qorshaha ay ka cadaanaysaa ka go'naanshaha in la soo arinta qorshaha hadda la soo gudbinayo ay ka cadaanaysaa taa xafiisku ha qaato dhanka functionality waxa la xidhiidha dhibaato guud oo dhaxlay oo qadaraasyo iyadoo feasibility study la sameeyay ku haboonida taman meelahan soo maray baa jiro seeladaha iyo runtii meelaha laga sameeyay si fiican baa loo sameeyay meelo badan bay jiraano qaar baa 20% shaqeeyo oo qaar baa maalin shaqeeyo qaar baa si fiican u shaqeeyo laakiin meelaha laga sameeyay laftigooda ma la daraaseeyay meelaha soo baa jirta gobolahan soo maray baa jira haddii la daraaseeyna baahida bulshada halka ku nool tii kuwaad ma tahay runtii yani meel cidla oo sideed ku taalo oo xoolo ku jirin wax ku jirin oo laakiin ag lagu leeyahay biyo meesha wala biyo la'aana dee lacagtaas kaliya biyo la geliya ka haboonaan lahayd dadka agaas oo dadku banaankeeba xoolaha ku kala kaxaysan karaan macnaha adiga marka taas waa ta guud ee jaawareedka naga haysata xafiisku taana qorshaha ku darsada hadda dhibaato taagan ma aha waa si guud wixii ayna bay u taalintahay laakiin functionality-ga waxa ku salaysan feasibility meelihii laga sameeyay meelahani ma haboon waa tii ashada TVET ka hadlaynay TVET-oo kale aan lahayn weeyaan maadaama habku haboonaanshihi baan la eegin oo dhaqanka deegaanka yaallay waa qandaraas waxqabad kuwa qandaraas waa dhisme maadaama gebiga saa ahaa arrin ka imanayso way functionality arrin xafiisyadu ay ka gaabiyeen kaliya ma taana in maskaxda lagu hayo laakiin exactly wixii taagan hadda functionality u baahan in la xaliyo wixii feasibility ku khaldamay in la jiheeyo
واللي في سلبة خدمتي وها خدمتي وهالشيء هوري لكن ساسا أمارين أو إلى قمتي حفيزكم وكل تا بروبرت مانجمنت تبع اللي يدي حفيزكم هو قاتي ويدي بهوس بانو يجي نارنتا لكن أرنتا لقن كان كشبان وقادنا هذا ملا أي خصيص فكر كام غنوا قش الواقعها فكر كام غنوا وكوتشرن أو لوسو كردي لكن شروع ينظامي اللي جابوا قش ما نقول ترى المستقبل تاين لو قالوا property management تيجا واللي تهدول لويدا next time property management تيجي واسعي واكن يعني حفيزك نظامك قدراسك نظامك حي ما عاد لما أورن لكن هدي اللي إذا حفيزك كشبان وقاتمه وندي الله يقول يا محمود اللي تا صابت اللي توام حين اللي هذا accountability هالك أي تكتوي يعني تاين سا قوة دبنا يسأو فهم سنة ولا قوم تاي حفيزك كل أنت إنه نخصبها هذا ما شقين توصل مليو حفيزك ده حديثة بروبوت مانجمنت الشقاء أي نقطة مهم أنت سوقينت يرماك الواحد لحد يرماها استراتيجية دي لحدان عمر له كله أنا بالأهمية دكوات في النهضة واحد حفيزة بقى شقينا مداميها يا فدرال يا كل يا حفيزة فربضنا إن مارت دخلت تحت فاصل وصل مايو سيد اللي هو شقيسين هالسويدية ما لقى شقيسين كرالفتي أركتيد كلابان باكري سودي سنة واسيدة ودمية وكراك ماش اللي وسمي وهلا بقى هابقا قوي ما نياتشري تاسك فورس انت لو سمي حفيزكو هو جامينيو يسويها قاطو هل يتقريو هنولي ما دوح نوجا بهنيه أينو سيد وش قيسي له هنا أرنتا أينو قادرنو سيد أقصى نصمينا ورلها دياجا ودنيجا يارمها إن رمج عبيد كهولا كوسافسن وفكرتها شركة شركين indigenous knowledge يعني أقوانت أينو لنا ديجان كده كوسر واحد كوسر لسنين وبرنامج أينو إيمانية أما هيد بينو كنيسة أما دول فذا بينو كنيسة كل كاو إسكان نقانيسة وبروجرام إسكان نقانيسة هل كي أي كهيدين لفريستول اللي جا وايد أنت هذا جماعة الجيجية مشروع بلاوين وكاسو كلاها تطبق ما كقلي وحن حولهن productivity وكردين بالليها يا كعودي productivity كقاري يا كعودي حولهن productivity وذنبوحها هو سي على فلان يوريجيان يبيلان تا مس جين كأيهم با أيه هل تلوجه ليا كو كان لوجه ليا يوم وحي يعني و imported ideas برون كحين وهاي تا import idea وده محمى kuwa badan oo xadaarada iyo aqoonta iyo research-ga adduunka ka jira uu gaari inuu aynan gareyn inaan soo qaadano u baahan horta laakiin hal is weydiiyo soo mashruuc uu socdo inuu iman ma hay'ad wado ama kor laga keenay inuu noqonin taa waa ila qumantahay arinta calafka oo kale sidii la sheegay maxaa exit strategy calafku inuu sida beeraha kale uu noqdo commercial wax dadku ay ka faa'iidaan oo market linkage la abuuro oo sida qofka qamadiga beeriya suuq ugeynta u sameeyo caaf intuu beerto ka beerileedii ka xoolo dhaqatayna ka uga iibsado ayaa haboon dawladdu way bilaabi kartaa practice-ka laakiin PPP barnaamijkii isku xirka public private partnership oo kale iyo barnaamij private sector waxaan kula wareegayo oo kale in iyadoo qorshe ahaan direction loo hayso way fiican tahay sababta lacagta ka inaga galaysa meel kale loo adeegsan karaa maadaama commercially viable yahay calafku commercial waa viable waa wax private sector ka shaqeyn karo weey taana in la eego way la qumatahay arrimaha ugu dambeeya tan managementiga la soo qaaday hadda xafiisku wax dhibaato ka muuqato anaguna xogo kale oo tan ka duwan ma hayno laakiin si loo ogaado laakiin xafiisyada ayayna u qaadan marka la yiraahdo xafiisku ha hadlo xafiiska hadli waaye macnaheedu inay tahay dhibaato kama jirto yaan loo qaadan yani muxuu hadli waayey ما internal democracy fiicnayn ma kala cabsi baa jirta ma wuxuu ka baqayaa qofku hadhow inay ku soo noqdaan waxaas in la isweydiin karo hogaamintu isweydiin karto laftigeeda hal loo ogaado macnaha axmed xafseed kuma inuu qaadan inaan dhibaato jirin ka aamusay inuu u qaadan in waxaliyay yani oo kale oo waxa halka loo imanaya inaan doodno oo wax saxno weeyaan wax kale ma jirto laakiin xafiiskana wax nibo hadda is haysi iyo wax noocaas si guud kuma ogin waxaan ku daraya financial management-ga 240 isticmaalka xafiiska tiri taasa u baahneed in la yar faahfaahiyo isticmaal xafiiska oo waad samaysay kolka activity-ga sheegaysa way muuqatay oo waxaad la inta calaf baan siiyey inta tababar ku qabtay inta laakiin qaabka in loo soo dhigo halkaas waxa laga eegaya efficiency-ga lacagta xagee naga gashay wax waareen naga gashay ma software naga gashay maadaama laga garan lahaa waa xagga data presentation-ka xagga xogta ma xogtu way muuqataa taana inaad ka mustaqbalka hagaajiso waan rajeyn waa mahadsantiin